السلام عليكم صاحبي يا الميل كاستوى دنيا كجوتان بل صاحبي الكسور هذا عيارها هيو وارك قدم يكو بداعك تانو سوق هذا الدونا ويكوشيران واربحنا دي قدم بي عيارها محالة غيري هريالك برميليك من ليفربول إلا مانشستر أرسنال يا هده هريالك برميليكو قولي سنية عيار توغا مانشستر قعنت بي تاغين ليفربول ساداشي وقوب بدن هريالك إيغا خاتي وحل بول لغيري عياره إكلان مانيك العياري بانو سوق هذا الدونا سيانو رونالدو أرسنال أو سيوك العاو كوكو قولي ستي إيا كوكو كالي ورسح بلا ذكر نعمل سبسكرايب كنو سار كوي جانو كوكو سوال كوركو جري شير تيو لاك تنس قدر كان ساحت كلا عيارو جعل بل برا مشكي نو قرسينا وإن سلام ساحت بلا عياري باني قدونا انتان فقام كنو قدو قلينا أنو دعينا ولا لاهنا نو لاهنا بتكدر خاضية قود عن أمد الصومالية كل يوحا ويان ما انتا وحايد ما انتي وقو خراعا كأي ورير كبدنيت برميليغا وانا يصور ماتي انتان كدب نيول بعلف كي سعونيا سو سدح ذا كوح اي ترتمي مد مد كالا اوليون مجرتو mid kasta waxa uu harsan wuxooga jaaba jaabaya iyo wuxooga shuba u harsan waana kuwa adag iyo kuwa yarba u harsan runtii maanta baad maanta ugu darnayd ee qof walba u dhaha taagay waana tan idin dhahayay waxaan ka baqayaa ciyaarta Arsenal Manchester ciyaarayaan guushii Liverpool ay qaadato marba hadii Liverpool ay Brighton ka badiso so Liverpool baa guuleystay haddana sidaaba ay habeen ku tahay waxa la leeyahay runtii Liverpool ayaa badisay kuna faa'iday isku dhaca bareejo ee labada dhinac oo ku dhameystay ever iyo ever عيار لا تعليش اه او قول ان لقاري كرين بيهيد ما سيدا نمودني اي سيدا كسيري نلوخطي واحد بنوحا نيجبين اي متخانا عيارت اللي بولبان نيجب سي عيارت واحد بولبان انو يقو مانت اللي بقول دور رو كسي بديه يا مركا عد كاستو عايكس بيكو عياري ولو ارسو كو عياري سين رتيني بديسو لكن بديك اي كو بدين كرامين صوبة نيجين مانسي تقول دو حيكو خيرين ايان واي عيارتو ارسان كو بدو داه داهين ايان اي وحتيني قوليسان بيربين اي وحتا عاو وي مراج جبين marka suurta galnimada horyaalka afraad xirra Man City daacadi caawa god dheer buu ku dhacay ciyaartooda Man City waana mid akhirtay hadaba wad arkaysay markii Liverpool ciyaartooday badiyaan wad ogeyd in gambarka u dhiganayaan ciyaarta Man City iyo Arsenal gambarkuna u toosay waa ka caawa waa qosol goreeya Jurgen Klopp oo waxa la yiri nimanka ku fogoodu nimanka jabkoodu waa ninka farxadiisa waa ka Klopp faraxsan Liverpool imi ku lixdajoodo Arsenal lixdan iyo shan لحظة يا فرنا وحيزتا مان سيتي مان سيتي وحي كسر يان سدح دي بعود أرسنال وحي كسر يان لبا دي بعود مركا ليفربول وحيو بدن تها يوردن كولو بنيكو مع سلاميان هوريال كي وقدن بي أسرع نقود دونا معانا كري تاريخ برميليغا لبا هوريال كوحدة أو غالب نقود دونا مقع برميليغا وحيو نقود دونا معانا كي وقو هوريي لبا هوريال كو أكخالة كوح وطو باب غاريولا حدي ميدان وسمايو سو هدا سالاشو حقي سيو بدا ترونتي عيارتي سمركو كبدي برايتون لبا هل ayaa waxa la weydiiyay haye gor ciyaartii soo galartay la City iyo maxa kale dalri Arsenal wuxuu yiri waxaan rabaa labadooda inay guul dareystaan labadooda inay guul dareystaan baan rabaa macnuhu fahmi kartaa inay isku kordhaan isku kor ku faan macnaheedu midna midka kale ka badii maaha iswaad ogtahay laba markay ciyaaris mid u baabadinaya laakiin hadii u leebood loosin hadii labadaba oo ah inay lumiyaan ciyaartii guul dareystaan waa fahmi kartaa hay isku kor ku faan halaal dib u kala qaataan anaa aan ka hormaro mid labo mid saddex aan ka hormaro way runtiyo sidibayna ciyaartii ninka u noqot runtii mid kale ciyaartu waxay ku dhamaatay weerar halan ayaantan waajifa waxay ahayd xilligaano kala halan ma istu kaco halan waxaad arkaysaa dhowr ciyaarood oo 8 iyo 9 dhar iyo 10 ciyaar oo la soo dhaafay oo yiran kulmo yar buu halan gool dhaliyay waajiftay halan si safi aan ma haysto hadda waxaad arkaysaa Saliba iyo Gabriel waxay noqdeen niman loo soo diray ninka liyaado halan halan inta uu nolaas ni ka horimaaday saddex ciyaar buu ka horimaaday wax gool la kama dhalin hal shot target ta kuma sameyn Saliba Gabriel easy ma ahan Gabriel iyo Saliba saddex kulan ka horimaaday hatta hal shot oo target ah oo gamay goolkooda iska bada inuu gool ka dhaliyo marka labadan ayaa ninka qabsaday oo meel saaray mid kale Arsenal horta way soo dhigatay daacadii Manchester Bergi Arsenal garaac jirtay ma ahan siisa kan Manchester afar cod baa laga qaatay Arsenal baa ka qaadatay Manchester Arsenal shuku urdi jirtay ma ahan Arsenal shan waa ay tahay inuu ku soo badin laakiin Arsenal sidoo kale caawa Manchester City ka soo jibiyeen record ah in Man City ay awood u lahayd in gurigooda ay mar walba gool ku dhaliyaan ciyaar bay ku ciyaarayaan kontan iyo toddoba ciyaarood oo Man City gurigooda ay gool ku wayn caawa waa laga diiday goolnay dhaliyaano ninka la yiraahdo Raya Saliba iyo Gabriel baa u diiday recordka mid kale difaacashada Arsenal sidoo kale inaba caadi maaha maahan Arsenal waxa laga yaabaa inuu ku qaraareysan Arsenal maxan gool ugu dhali wayni Arsenal moogtay sidoo kale waa kooxda shudadka ugu yar wajahday waa 77 oo target waana kooxda maxaa dhahay goolasha ugu yar laga dhaliyay waa 24
وانا كوحدة وغوشو خلال شدن سيسكانو ريالكا وانا توني لابو واحد دو باراتين أرسنال او غلاش جيدا إبر اسكتا دو باراتين لكن مدى مجر ترونتيو او هادا مدى ويدا ماتاي مدى كالي وحالة سو أفجاري مانتا يا سندا فرب بدن او أرسنال مركا إتهاية تكتو لغسو بديني مانتا والد ديدي مدارك يساو مركي ووريس أرسنال أي مانتا خانا إتهاية تكتو شرقي دا إلى شطو ويان رونتي او وانا تن يو لبا كنتم إشانتي يا يعني سند والبيالكا استغيسي أرسنال قول باللوغو دان لنروتي لكن مانتا إبر بيكولو مين عيارتا ولو أرسنال أي وليسي سوغي دونتو إن مركي قوه ريسي مانس دي تاعد وصوب بديان وإن هالكا وصوب بدين مدو السقال سنة إن كارت إميكو حبسي نخد دونتا طبان سنو باي نخد دونتا وهالكا قومانو صوب بدين تن يو لبا دي كنتم إشانتي قومانو صوب بدروتي مركا لكن ومركي قوه ريسي قان ريسي الأركيو أي تهاد إني تغان أنقول لغو صوب دالين مدة كلا راية وقولها أرسنال وحنا نقضي قول هاي وجوهري طبعا كلان شبه غسيل عشبر مني قصيصا كان يو نقدرونتي وطبعا كلان وقول هايها وش غير عشده بدو وين هريال قصيصا كان بدو رونتي ولا بقول وقول هاي وجوهري أو كح كلا عيارة يا أو بريمير ليجا انتو قرن كمان استي مادي اتحاد ان قول لغة دلين تن اي اكتوبر لبكون لبا تن اي كو قول هاي والبو هل كان يماذا تن إلا بوكو لاتيكو قول بالوغو دلني أسوو حاو نغضي قول هاي يقوه ري أي تهدك الصوبعة أسوان شبغي سيلقارين يمانكو واكا جمان دا عدي مدى كلا واحد أركيسا واكولوكي قوه ري أرسان لماانس دا عيارين أو كودو معانا يا قول اللعان تن إيو لباكن إيو كو إيو طبانكي عيارتوغو مانسيتي ويخرتين وين سديبين وان أركي عيارتوغو بران سيلبا وحيري انتان كدب أنقو مني الفيفريتسكا مني ولاي انتان كدب كوغو عد عد هريالك وصودا ما تسالاش بولي معنا مرغبا ستي او عد عد ستي او عد عد اري ما المهر اني شيغي ورميغا مخشان وروحان ادري انيغا دا عدي بنو كودح جرا داد كان او كلامو ما كلا احضو لغوان اركا اذيك سالاش ستي اسكسيني سين وحان كبق يابان اري ان ستي متقان ايدو اللي ياي لي لغوهوس بحيو هاد واقع عيارتوك عاو ستي حي كلين انتان كدبو على عدان انا ما يسنو لارنتي وبرناردو حولي امك نتيجة دينا يا iminku waxaan ku xiranaa u leeyahay resultiga kooxaha kale si aan horeerku ugu guuleysano mar gacantayna ka baxeen hadda wax gacantayna ku jeemalay urumna macnuhu shalay waxaan arkay Bayern Munich is dhiibtay oo markii Leverkusen ay badisay in laga wuxuu yiri ninka too jalaal wuxuu yiri hanbal iyo Leverkusen inuu dhibcu hal jarmo ay badin kuwan dhibcooda yariin laakiin waa sida saxda ah sida xididana marka la joogo natiijada cidna ugu xirnaan jirin iyada naftooda ku xirnaan jirtay waxa la dhigi jiray haday badiyaan way qaadayaan laakiin iminku ayagu naftoodu natiijada kuma xirna marka wuxuu leeyahay hadda uma cadcadno horyaalku leeyahay runtii resulti kooxaha kale salaan leeb buu in la qabto kale inigu aan ku xirnaan si horyaalku qaadno arsenal kale in la qabto ku xirnaan horyaalku qaadno laakiin hadda wuxuu xir waan naga sormaatu leeyahay horyaal iyo warkiisa marka rajada afarta waa loo yaaba daacadi marna ma dhicin taariikh horyaalkan in koox afar horyaal ay ku guuleysataa taa waa taa iminka possibility horyaal ya qaadaya liverpool bay weegatay waana 47 dhibic boqolkiiba iyaga ayaa hadda qaaday horyaalka man city 23 bay joogtaa arsenal oo wali man city ka sareysana tumi zed baa lay runtii marka saadaashina yordi club iyo teamkiisa u weegatay mid kale man city sababta sanadkan ay koox u liidata u tahay horyaalkan aan u qaadi karin shaadan aan ku dhahin oo aan maalmihi la soo dhaafin aan ku dhahay waxay ahayd marka horyaal qaadaysa waa inaad ku ugu fiican iska celin kartaa marka durar qaadaysa waa in kuwa kugu soo xiga iyo kuwa wada tartamaysan wada garaaci kartaa ee sidoo kale garaaci kartaa marka citydan way liidataa lamana mid ahan city sanadkii hore dad aan kala hadlo waxaan hadda idin dhahayo hore idin kula soo daalay laakiin maadin aaminin dhimanku ciidama inuu ka badin top 5 ka ma arsenal way la ciyaaray kuna kuraa laga badiyay waxay la ciyaareen liverpool barajo la galeen tottenham ay la ciyaareen 3-3 la galeen barajo Aston Villa la ciyaaray iyaga laga badiyay Liverpool bil ciyaar halal bay la galeen Arsenal bil ciyaar baraje la galeen marka ma horyaal ma qaadi kartid daacadii hadii xaalkaagu sida ka yahay guud ahaan shantas waa shanta sare unba guud ahaan marka laga hadlayo big sixiska hal Manchester United unbay garaaceen mayu ka badin Arsenal mayu ka badin Chelsea mayu ka badin Liverpool mayu ka badin Tottenham mayu ka badin Chelsea ya Arsenal waka marka ninka noocayo kala horyaal shaqo kuma lahan shaqo kuma lahan horyaal wasabtu kulay Bernardo ninka Man City horyaal qaadayso nala ma dhigi karo wiiru mana man cidna ma dhigi karto ku yiri Man City horyaalka u cad cad ma tama rasiir subhanallah isbuucan arbacada marka la ciyaari doona
إلا أسبوع عدن به ولو كلا بحه ريال كان عدة قادة سن ولا سيو جانية عدة تتك كارتن ولا كلو جان دونا وروا بجراي ويش كهي ربع الله هرونتيو تا وتا إذا كلو حلها اللي عيارته كلمات قرلش بولها اللي أدوق وانا وأدوق عايز تا نيك فودن سعر أيو فودن فيري مرك فودن قرن كوج جريستيل صار سيو جولش وكاي معنا ويبدين لكن دوق سو قلني قرلش لبا امتحان أو ورا رسب ولا هي سو قلني يا إلى حال كود سو قل لبا قل قلوا سو قلنا وركو ور لو كل الدار يا مو يعني وحما كين يان كادوق استرلين عادي ويان ورا استرلين قل بابا لقيلي جربا كانوا هدو سو قنبي حتى باس حتى متوسي كانوا كان هذا الرام بقى مرك خار بروني قبل هذا الله سح سحده مرك خار هسه حتى لو خيلني مرك وردلا نيك ما أنت لبا سو قلي واني كان وارد لما تخانه واسدي سبوانين اسكو دحيا كلمه دوغينكا وا واخ لوو يقانو داعدي وريس بو اسكو هبيدي جيري هبينده وينكا حدا كور مدريد ولا اوغيدين عيار دمار رتو انتو بدلي اكن بك لوو سمي فاينل كا دكور هيرسي لا عيار لا قادي ود اوغيدين رغي وينان اسكا فريسيي مركا نينكان داعدي وا اسكو دحيا اوفر تينك بو سمايايو واكا كواسو دوينو كو دخربا يا كوان لبدان ادوين لوو دخل رامعنا كوانا كوانو غرافي عن هيستجمد اركايسا ميد كال سيتي inaa soo war sanad ka gondogan ba joogay riyad mahrees ba joogay warriman ku sanad ka rag waxa jir wax gondogan gol ba laga helay mahrees gol ba laga helay hadda kan gol ba laga helaa november aniga gol ugu dambeeyay sidoo kale leey ka garaleysna gol ba laga ma arkay way source goolasho badnaada liverpool ma gaad fiiriso intaas ciyaar yahan ya ma ma kula sugeeyay midaas hadan ku kor qabanaya mida waxaan islaa taasu markale yaani waxaan islaa maxamed oo markale arinta nimanka liverpool dharan dhari baan islaa goolashoodi iyo wuxuudu fiiri liverpool sorsigeeda fiiri liverpool si ka tartamadaan maxamed salah laba tii koo haysta tartamadaan goola darwin nunes intee gool haysta diego jota mi afar haysta gagbo tii sidax haysta luis diaz tii laba haysta dhaxdo toddoba gool haystaan wargas marka la neew dhigiray si goona u falanqayaan islaa markan haba ku darin baan islaa laakiin ku dara waa in ila fara badan la helaa halankii dheera meel taagan kuwan kala waa inay wada taagayaan no waa in dhaha ay bataan meelaha goolashu aad ka heleysa iyo waa waad ku daalay kulay aray xal waa kuwa meelaha gari la sheeyay oo duukeeya waa ka mid kale man city 4-5 daqiiqo ugu horeeyay habeenka ciyaarta arsenal diilinteedu waxay kaliya ku taabteen 4 jeer bay ku taabteen runtii ya sideedisan ugu dambeeyay waa kubad waa markii ugu yareed man city la arko diilinta ganaaxa kooxda kale iyo garoonkooda jooga ay in yar ay kubad ay ku taabtaan bay tahay iyo hunkooda jooga balfeeri ya marka waa nimanku ashmaahan waliba tasad baaba hatta arteetu ka xanaaqsan yahay oo goolka duu caawilaa martinelli markale u maansidi ugu shubi lahaa la runtii roykin wuxuu ku leeyahay runtii dhamaan ragga wuxuu ku leeyahay labada dhinac ciyaaray caawa runtii yaani awyaan maynu soo bandhigen banig ay ku guuleysan karaan waliba arsenal markaad fiirso runtii meelaha qaar oo laga ficnaayo uma muuqanba inay ciyaartu ku guuleysan karaan ba ya mid kale arti tala ku leeyahay runtii inaan maanta guriyada tagnayo oo ay iska soo dhaanay maanta laga soo badin Steffi aan baan u boonay u qaadayna wali runtii calaay cal akii hata maanta ka sii dhacmay wala dhaawac ku sii kordhay wala Stones maanta ku jiray taariikhda golaha kulankan ciyaartan koor maanta maanta wali 6-5 ka badisay Arsenal 6-5 barajo la galay halka Arsenal ay 100 jeer bar ay badisay runtii marka barajo lagu daraa caawa 4-6 baa runtii waata marka Liverpool u jeesanana Maxamed Salah marka loo daawo meel ka soo baxay gor saaku xanad ilaha warrinka Liverpool hal gol lagu celi karo ya warnimankaas ama laba lageyna ama saddex lageyna ma di kale way soo laabanayaan mar badan waad ugu xanaaqaysaa markaan gool la bulu leeyahay waxaan isoo qoraa ayadoo maasti la ciyaaray waxaan isoo qoraa nimanka hal gool lagu wayi karo kalsoonida ku soo qoray mujida soo waa garanayaa inayna hal gool lagu celi karin iyadoo Liverpool Arsenal ay la ciyaaray waxaan ku soo qoraa nimanka hal gool lagu mahayn karo soo kalsoonida ku soo qoraa macna oo hadhow iga dhici karta marada yaan ogaaynaysan iga dhicin oo aan waan garanayaa Liverpool waxay tahay baan garanayaa marka nimankan saaku waxaan la ilmahan Brightona nimankan ma celin karaan hadii ugu yaraan nimankan laba gool laga hormarayo inta dib xataa siisa ka hadii nimankan laba gool ama la geeyna laga hormara ama saddex gool laga hormara hadii kale soo laabanayaan ilaa iyagu waa kooxda sanadkan oo isku isfurdaam iska badan way runtii oo waxa ugu leeyahay siisa ka runtii waxay dhibcuhu ugu badan ka helaan ciyaaraha gool laga hormaray waana 6-20 dhibcood bay ka helaan ciyaaraha gool laga hormaray oo isleedahay nimankii waa laga badiyaa isleedahay baa la soo laabanayaa waraa nimankan daacadda gacanta u taagay ya gabar noo ma dhigi karaan daacadii nimankaas hal lagu hay karaa maya laba geey nimankaas ma saddex geey mid kale Liverpool gool loo hormar waxba yeesas ku dhihin hadda iimaaniyani wariga nimankan todoba ciyaarood bay seasonkan u badiyaan marka gool looga hormaray waa nimanka ugu badan weeyaan
وانا نمانك دبعها وقوبة ذاكي لسيسة كان عيارها قول لغور مري ليفبول لاتي دحي كهشي تطنعم لاتي لابي كهشي مانستين لاتي كوي كهشنوتي مركا نمانك نمان عادي ماهني نيكي سالح عانا أفري توبان قولو هايستو سغال أمي أفري توبان قولان سغال ودالي يرونتي لح وعاوي ومركو برايتون خوري ماني سيدو منجسر وجعلي وكر وجعلي هاي magali sirbala maanay oo isna khadki dhaxdan Brighton buburiyay waad ogtahay ninka wuxuu ku fadhiyay lacag dhan iska 35 milyan buu ku fadhiyaayo marka taa waata ugu kulan iminku daasarbi ayaa u dhinay inuu ka baday macaanka Brighton wuuna ka baday ugu dambeeyti taasoo ka dhigan ugu dambeeyti kulan macaan walba bibliika uu ku wajahay uu garaacay oo uu ka badirantii walba gool ku bilaabay fantastic ah taasoo ka dhigan walba inuu gooxaha weynba sida United oo 4 ka dhaliyay Liverpool 3 ka dhaliyay Arsenal 3 ka dhaliyay Chelsea 3 ka dhaliyay taa ka dhaliyay oo kooxaha weyn u jecel yahay كريستيانو رونالدو ساعي ugu dambeeyay waxa lagu eedeynayay inuu daala dhacay oo Portugal xubaan ku qabanin oo Faranqayaal waxay lahaayeen Bernardo ba haddii uu xariifsan wadanka Portugal laakiin Ronaldo taa ka hadlay wuxuu muujinayaa wali inuu nin khatar badan yahay sidoo kale waxa uu haystay 3 gool waxaanu caawiyay 19 gool 34 ciyaarna wuxuu ilaahay wali yaan laga shakin wali waxa uu gaaray hadalkiisii 64 taasoo ka dhigan uu yahay ciyaariyahanka qarniga 20-kood ugu jira ninka ugu hadrig dhalinta badan weeyaan Ronaldo 34 hadrig uu dhaliyay Messi wuxuu ka tirsan hadrig ash faqnin riyada sodishan lewandowski sodniye ko luis suarez sodon bujowaka xilli bellingham inkasta oo hadda uu ciyaaray inuu gool dhaliyo waa arki doona waa kasoo tagay ciyaartay laakiin in bellingham waa la bareejiyay goolasha wiilkii jiran ba bareejiyay mid bilix gool bay haystaan sanadkan horyaalka gabriel arsenal waxay garaacay ku jirsi maanta waxay ciyaareen finalka f league cup ay ciyaareen oo liverpool ay exercise time ku badiyaan waana markii todobaad ay koobkan ku guuleysanayaan waana finalkii isku xiga oo jersey ka ku garaacayaan weeyaan runtii ama hayes oo tobaraha jersey gabadhaha waxay rabtay sanadkan afar leey koob laakiin rajadii waa god ku sii dhacaysa arimaha Liverpool waxa la sheegayaa Arnold wali Madrid in ay ku dhawdahay in ay la wareegaan siisakan maadaama jersey ugu dambeeyay uu kooxdu galayo waxaan arkaysaa in wiilka la yiraahdo cunuga la yiraahdo Bradley wallahi daacadii Bradley galabta qayb hore Liverpool ka fiirsay intan booni aadine war Bradley wuxuu u muuqdaa nin weyn waa sawtnaa Liverpool loo yiri Arnold hadda lacag badan ka qaadatay Liverpool Bradley ha aamin war Bradley soo ciyaarayo soo galayo soo u karoosayo soo dhirin yahay kana cunu garaa qalis dhis wariyaha kooxuhu qaar weynka wallahi Bradley ma haystaan oo Premier League joogo daacadii cunugas Bradley do lahayo wariyahan idin fashilan diidayo isku xishoonaya muyaane war Bradley dadka qaar ma haya war ku weyn baan ka hadlay Premier League jooga nin sa soo karoosay booniga ya Bradley nin la mid ah taa kooxaha weyn ma hayaan Arward dadka dad dhintay weeyaan marka Madrid oo wali si sidan isku sii diyaarinaysa inay ku ciyaaraan Rodrigo, Fini, Enrique iyo Mbappe oo Arna lagu soo darayo wala nimanku inaan loo noolaan karin baa la arkayayo Milan ki turam kala dhashay Inter Milan bay way ku dhawdaayo in aniga xagga dambe soo qaataan labada turam waxa laga yaabaa derby Milan inay isaga hor yimaadoono waa nabadgelyo saaxiibyaal.